أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. magacaygu waa naciima halka aad iga daawanaysaanna waa channelkeenii dhaqaaq aad dhaxashidee maalimo cusub muuqaal cusub dhammaan asxaabtayda walaalaha channelka dhaqaaq aad dhaxashidee aad iyo aad idiin salaama jimco wanaagsan jimco mubaarak waqtiga aan soo duubayo weli ani jimco ayay ii tahay jimco wanaagsan waqtigu soo gaaraya haku wacnaado insha allah dhammaan walaalaha quruxda badan wanaaga badan qalbiyada wanaagsan xaydka maad celinaa sida quruxda badan mar walba ay garab taagantihiin ay usoo duceynaysiin jazaakum allahu khayran idinkoo isku duuban waxaa idinku codsanaa inaad ii sheegaraysaan muuqaalada aan soo geliyo lagta ay ii saartaan commentyada ii soo qoro insha allah haddii hore subscribe-ka ay usaarinna isoo baro waa tuma naciima dhowr muuqaal iga soo daawo insha allah sidaa title ku soo aragteen barnaamij ilaa xalay ilaa maanta macnaha aan laga nasanin ee aad iyo aad buuqiisa u dhaliyey yaan rabaa insha allah wixii iga aadan ina anigana aan ka dhiibto sababtoo wax kastoo markaas baraha bulshada ka socdo markay imaadaan yacni saayad fara badanay leeyihiin qofkii soo dacwooday yacni miduu wataa qofkii laga dacwoonaayay mid kalentuu wataa then dadkii hadlaayay qof walba aragtidiisa dhiibanaayay iyo fikradihiisa mid kale wataan ilaahaygii dadka abuuray ee wax walba xog ogaalka u ana tiisa gooniyay u tahay marka insha allah tawfiiqda ilaahay ha na waafajiyo walaalahan isku dambaabaayo oo muxuu ahay qofkii gardaran kolley ilaahaya og laakiin dareenka bini aadamka wax loo soo gudbinaayo aqli uu leeyahay dareen uu leeyahay wax uu ku cabiro yacni qof walba wuxuu leeyahay macnaa malada qaarkeed dembi waa malada qaarkeed dembi waa sax ina bacda dhanni ism ilaahaya noo sheegay macnaha malada qaarkeed waa dembi laakiin midda marka qaarkeed markii barnaamijkan oo kale laba qofood ay isheysato labadii qofna ay soo wada hadlaan waxaa daran oo yacni malada ay dembi aad ay sii noqonaysaa marka qofkii soo ooyey keliya aan nidaaho alalalalala waa laga gardaran yahay bilaa saasaa laga wada bilaa saanaa la yeeli rab bilaa saanoo loola dan lahaa bilaa saasa taas waa midda yacni ugu daran laakiin labadii qofood way soo hadleen hadda soo maha ha way soo jawaabtay qaaliladan sidaa titleka kusoo aragteen labadan gabdhood oo soomaaliyeed ayaan rabaa aragtideedii aqoonteedii iyo sida markaas aan u fahmay in aan anigana insha allah uga jawaabo wixii iga aadan labadoodaba qalad ma leeyihiin yes labadoodaba qalad way leeyihiin waxaa marka qaarkeed aan barnaamijyo aan arkayay looga hadlayay ridwana wareystay macnaha in lacag lasoo siiyaa laga yaabaa gabadha taas waxaan dhehaynaa horta in laga bixiyo booska oo dhinac gaar ahaaneed aan u dhigno waa aniga iyo walaalaha channelka dhaqaaq aad dhaxashiide macnaha oo halkan ku munaaqashoonayno idinkoo iisoo qoraysiin anoo hadlooyo qof walba aragti uu leeyahay qof walba fikir uu leeyahay dad si gaar ahaaneed ayada u yaqaanan ay u kala yaqaanan inay ka mid yihiin laga yaabaa halkan oo markaas annaga nooga sii xog ugaalaysan laakiin gabadha waa soo daawaday magaceeda waxaa la yidhaha caasho qof walba magacii uu sheegtay oo macnaha magaciisa ah inaan ugu wacno waa oo macnaha gabadhi gabadhi markaan dhehayna ama wiilki wiilki waa maraanaan magac aan garanaynin laakiin hadda wiilka markuu wareysanayay ridwaan markuu wareysanayay wuxuu yiri gabadhaana ii marti ah magacaa caasho ayaa la idhahay tiri caasho waxaan leenahay wixii markaas nooga aadan qaaliladanna waxaan leenahay wixii nooga aadan insha allah biidnillahi alkariim arrinta marka waxay noqonaysaa saddexagal oo macnaha saddex dhinac inaan u hadalno unka ugu horo ridwaan aan ku bilaawno oo aan niraaho ridwaan isaaq barnaamijkan caasho uu kasoo duubay dembi miyuu ku lahaa dembi bartiis kuma laha ani aragtideyda sababtoo ah ma dhihi karo lacagaa lasoo siiyey gabadhaan lacagaa lasoo siiyey si ay macnaha qaali uga hadasho marna ma aaminsani marnana macnaha hadalkayga kuma soo daraayo ridwaan marka booska waan ka bixinaynaa oo waxaan leenahay cid macnaha gabadhaan soo qasabtayna ma jirto dad fara badan aa barnaamijyadan oo uu soo gudbiyo kasoo hadlo oo yidhaaho inaan kugu nafisaan rabaa af buuxo ayuuna wuxuu ku leeyahay
gabadhan waxay igu tiri qiso xanuun badan oo igu dhacday ayaan rabaa inaan ka sheekeeyo. Kaal ayaan dhahay sidii uga soo sheekeysay. Waxaan rabaa marka insha allah inaan ridwaantaas ka saaro meesha. Waxaan usoo noqonaynaa marka labadan gabdhood oo soomaaliyeed. Waxaan ku hormaraynaa caasho. Caasho ilaan qofkii soo dacwooda waa iyada soomaan ha. Caasho waxay noo sheegtay qof walba horta oo dhiban ilaahay dhibka ha ka saaro. Dhalinyarada soomaaliyeed sidaasay u wada baaba'san yihiin, u wada dhiban yihiin, meel kastay ku dhibaataysan yihiin. Qof asificiis u shaqeeyo, qof jecel ma laha, qof kasta oo ay soo marto. Dadka loo shaqeeyana ilaahay inuu macnaha naxariis u kala dhaliyo ma ahane, dhibaatooyin fara badan lagala kulmaa. Wadankii hooyay ka jiraan, weligood ay ka jiri jireen. Markaas si gaar ahane dada u dhibanaan jiri oo inta lagu shaqeysto xataa la dhihi jiri mishaar hata kuuma hayo. Waxaasoo dhan burburka iyo dowlad la'aanta iyo muxuu ahaay Soomaalidu gacmo hoosood wax isugu dhaqda iyo waxaasay ka imaadaan adduunka caalamka. Qofkii maanta wax usoo qabatid qandaraasaa la kala saxiixdaa. Waxaa la kala qortaa muxuu ahaay sabimus waxa waaye macnaha heshiis shaqaa la kala saxiixdaa oo hadhow qofna uu heshiiskaas kasoo xadgudbi karin, shaqaaliin uu ka xadgudbi karin, qofkii loo shaqeynaya uu kasoo xadgudbi karin. Marka soomaalida dibadaha ka dhoofo, Kenya dego, Masar dego, muxuu ahaay Soomaaliya dego, markaas loo shaqeynayo ayagiioo garanaya in dadkan dibadaha heshiis lagu kala shaqeysto iyo waxay sameeyaan markay tagaan ayaga laftirkooda dadkaas masaakiinta ahoo yacni dhibaatada ay hayso way ku tasarufaa. Xataa carabaha dadka u guuro waan ka warqabaa. Soomaalida iyada dhexdeedana dad kaloo waxaa jira loo shaqeeyo oona awoodin in loo shaqeeyo oo qofkii mishaarkiisii biri aan ku siinaa, biri dambe aan ku siinaa, bisha dambe ay ku gaarayso muxuu ahaay adoo in yacni lacagaad lagugu shaqeeyo iska bixin karin inaad shaqaale wacdid. Horta taasna qaladaad fara badanaa jira walaalayaal, qaladaad aad u fara badan. Dadka loo shaqeeyana qaladaad fara badanaa ka jiro, dadka shaqeynayana qaladaad fara badanaa jiro. Marka gabadhan caasho ayaan ku hormaraa oo waxaan leeyahay caasho ilaahay dhibaatada ay noo sheegtay ha ka saaro. Waxay noo sheegtay in aabaheed macnaha uu yahay qof curyaan oo lugka go-an, walaasheed ay meel kale ku dhibaataysan tahay. Sidaas daraaddeed qoyskii iyada hadda qofkii ugu roonaa ugu weynaa ay tahay, waxaala waxay u shaqeysan ayagay u diraysay si ay qoyskeeda habi u ahaadaan oy nolol maalmeedkooda ay uga soo baxdo. Waxaasoo dhibana ayaga madaxooda ay u baraysay okay, ilaahay qof kastoo dhiba dhibka ka saaro. Caasho markay imaatay Nairobi, guryo fara badan, imeelo fara badan, wiilka Ridwaan hataa wuu ku celcelinaa, ma weysi meelaha cambuulada laga kariyo lagu gado, ma weysi meelaha canjeerada laga dubo, ma weysi maqaayadaha laga shaqeeyo, wax fara badan uu ku celcelinayay. Caasho marka arrinteeda markii aan gudaha u galo, caasho qof shaqo u bisil igama muuqanin aniga, waraysigeeda si fiican u daawaday. Qof shaqo u bisil oo shaqo u yimid uma muuqanin. Caasho waxay rabtay cailooyin Soomaaliyeed oo markaas macnaha ay iska dul saarnaato, howlihii markaas laga qabanayo haddii saacidaad ay tahay la saacido, shaqo qof rasmi qofkii u yimaado, dhibaatooyinkii labada qoyso u horreeya ee ku marsiiyaan ayadaa la rabaa inay cashir noqoto. Ani hadaladoodii ma soo dhidhigi doono oo waxaan rabaa inaan aniga hadlo mogt. Sidaas daraaddeed caasho igama muuqanin qof shaqo u yimid. Runta rabbiyaa nagu jecel. Guri walbo ay imaato ma ahayn qof khibrad iyo cashir ka baranayo. Dhib baduu gurigii hore kaasoo gaaray, meel labaad uu kaasoo gaaray, meel saddexaad uu kaasoo gaaray, waa inaad wax ka barataa. Guri kastoo aad tagtidne waxyaaba ay kusoo celcelinaysa waxay ahayd macnaha walaalnimaan ka rabay, ehelnimaan ka rabay, walaal Soomaaliyeedaan ka rabay. Maya maya maya, adi waxaa u imaatay shaqo waay. Shaqo iyo walaaltinimo labay kala tahay. Gabadha inaa adeerteyda adeerkay uu dhalay haday gurigayga usoo shaqo tagto, walaaltinimada halkaasaan dhigaynaa. Shaqo aan naga dhexayso waa in wixii ani iyada aan ku heshiine oo inay ii shaqeynayso aan kula heshiye, waa inaa iga heshaa iyadana mishaarkii igula heshiisay, anigana aan macnaha mishaarkii bixiyaa iyadana aan ka helaa shaqadii ay igula heshiisay. Tusaale, haddii aniga aan u shaqo tago qof aan sidoo kaleenta aan ilma adeernahay, ilma abtinahay,
walaaltinimada meesha ka bixisaa. Badana waxaa iska dhaadhacsiinaa mishaarkiina inaan rabno, walaaltinimadiina inaan rabno, wax meel isla galaay ma aha. Caasha marka totali arrimaha ay iyada ay ku socoto dhan shaqo qof usoo diyaargaroobi ma ahayn, shaqana muxuu ahaa habkaasoo kale ma noqdo. Haddii qofkii hore uu ku dhibaateeyey, qofkii labaad uu guri kaa dejiyey lix saaxiibanimo, qofkii saddexaad oo mishaarka iga waxaysa ku yidhi, waxaa isku qafiloysaa gabadheeda waxay u sameynaysay maxay igu sameyn waysay. Adi shaqaalanimaa meeshaan ku imaatay, gabdho kaloo waaweyna u qabayli idahay, heshiis la'aanaa shaqada ku gasha. Haddii gabdho waaweyn kaliya u qabay lagu yidhaaho shaqadaada, haddii intaas aa ku gasha waa ku gasha. Haddii jiko kaliya aa kula heshiisay oo lagu yidhaaho muxuu ahaa gabdhahan u qabay waa lagaa gardaran yahay. Marka hore heshiis ma kula gasha shaqada waa marka. Waxaasoo idil iyadoo intaas ay dhacday, qaladka ugu weyn oo Caasha marka aan kusii haysto waxay tahay, waxay tiri gabar caan inay tahay. Islamarkii waxay ku bilaabaysaa macnaha gabadha gabadh caan inay tahay ma u malaynayni. Waay dadkaas kaloo dhan oo aa usoo shaqaysay magacyadooda maadan xusine, maxaa qaali magaceeda aa u xusaysaa? Maxaa qaali magaceeda u sheegtay? Haddii aad tiri inay caan tahay ma u malaynayni caanay ahayd, meesha uga eg aa hari lahayd. Haddii arrin target kareysi kaleento uusan jirin oo muxuu ahaa dadkii kusoo dhibay ay kuulami tahay, waxaa dhihi lahayd walaalahayga Soomaaliyeedow, qoysas badan oo Soomaaliyeed oo aan usoo shaqeeyey ayaa isoo dhibaateeyey oo 1, 2, 3 aan ahayn. Haddii xataa ciilka meesha lagaa marsiiyey oo qaali kugu sii badan yahay, sidaa dadkaas magacyadooda aa u qarisaa, magacaana aa u qari lahayd, waxaa dhihi lahayd qoysas fara badana isoo dhibaateeyey oo dad caan ay ku jiraan xataa oo maanta magacyadooda haddii aan sheego aad garanaysiin. Si kastoo ahaataba Soomaaliyey ma rabo inaan dadkaas magacyadooda halkan soo dhigo, kaalmaa idinka baahanahay, dhibaatadaas isoo gaartay inaad iga kaalmaysiina u baahanahay. Soomaalidana markaas aad inta laguu gurmado yaa garab xoogan lagu siin lahaa. Hadalkaadi oo dhan wuxuu ku gunaanad noqday, uu ku hooray, uu god biyo u hooro uu ku noqday qaaliladan. Qaaliladan waxay tiri muxuu ahaa dad kaleonto haddana erayo badan isticmaalayaan arko, macnaha adoomeyd, adoomeyda maxaa loola mid dhigaa, adoomeyda maxaa sas loola yeelaa, walaalayaaloo afka horta sameysta wax wanaagsan ma aha. Waxyaabaha qaarkood marka ay dadka ay ku hadlayiin shaqaalaha xataa ku filan alalaqal qofka tacsaad la seexanaysaa la idhahay, muxuu ahaa telefishinka la iga dansanayay, muxuu ahaa cabiid iyo ciile imarsiisay, ma bixi kartid soo ma ahan. Beenta waxaan u sheegay oon u dhahay gurigeeniyaa u laabanaa, qaxootigii yaa la iga wacay, waana lasoo dhejiyaan dhahay tiri. Sidaas daraaddeed maxaa u tiru yiri wiilka u warsaday. Markaasi waxay tiri waxaan u dhahay iyadaan rabi inaa uga baxsado, sababtoo ah waa lagu diidaa soo ma aha, waa lagu dhibaateynaa maho, maya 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 ma waxaasoo dhan waan diiday aniga. Haddii qaali af cad aa ku tiri ahayd shaqadaada bisay iga tahay, waa waxaad gudubtay, waa soo uraysaa igu dhahday, dharkaada uraaya igu tiri, mana kuu shaqaynayay, macsalaamu. Maalin cad iska dhaafi, habeenaa ka degi kartaa, maalinaa ka degi kartaa, waqtigaa rabtidaa diidi kartaa, id wax kugu qasbi karto ma jirto. Haa, intaa banaanka soo joogsatid ee waaw yaa Soomaali ehe, hal habeen qof yacni baabuurka xaradheero meesha aa ka imaad qaxootiga ku saaro ma weyn laheen. Laakiin warka Caasho totali 99% wuxuu ahaa qalad iyo been abuur iyo gabadhaas ay ka sameynayso. Aniga waxaan qanci lahaa oo aan dhihi lahaa muxuu ahaa Caasho way sacan tahay markii ay kulligood magacyadooda ay wada sheegto dadka ay ka hadasha, amaba si guud ahaan ay uga wadaasho tiraa Soomaaliya ala isoo bandhigo. Caasho meeshii isku oysiisay UN-ka markii oo interviewgana laga qaadayo ama la isdhiibayo yaa la oyn jir. Markaasaa maamo Soomaaliyeedoo halkan aan ka salaamayo way fahmaysaa kolley markii aan hadlayo, waxay tiri Naciimay waan ooyaa, waan ooyaa, ilin barteedna igama imaato. Markaasuu ninkii looyarka ah wuxuu igu sameeyay tiri mandiilka ilinta la iskiiga tiro iisoo taagayd maxaan tiraa, wuu igu jeejeesaa. Marka Caasho walaal Soomaalida si kaleento ay ku garab istaagi lahaayeen min Ras Kamboni ilaa Ras Caseer, oo Soomaalida markii qof dhiban la yidhaaho, qaasatan dumar, qaasatan hooyooyinka, aada ugu kacnaa oon garab joogsanaa. Marka qisadan xoogaa way ku xanuunjinaysaa, oo inaad qadaamo noqotay qof adifaca u shaqaysay waxaasoo dhan dhib way leedahay. Gabar yaroo soo koraysaa tahay way ku dhibaysaa, laakiin
ظروفتا من كستي كاغا إماتو ولو دلقاتا ظروفتا من كستي كاغا إماتو عشيري وطا يعني عشيري وطا عشيري آد ووين المصيبة لا تأتي فرادا مصيبة قف كمركة يسا أم امتحان أو هيستو أما أرن وكده بحسن كنو وكجرو من ده نبك كليو أركا قفك لكن نبك كليو موتة عشرة آد وحوكن أولا رب إني كوريان أو عشرة دي ليقاني إكاسو ساران يالو باهنية مركة نولش بالبلاوة تحي تبا برحو جنا كو دمان وحان كو إيه لاي عشرة سوكر إن شاء الله عشرة تيه لالكا سأقول بود بدونا قال الله دانا آذا ونكسو قبقبين دونا إن شاء الله قال الله دانا قبدان وشقيني سي معناها ان قبل دو حي ايدا كنت شنيسي ان ولا شيء ولا لي ما ديغني وان سومالي ها الى ما دقمن وحاس اسكو عيل كان بيديس عاش لكن ماشا صبي مسك اما هشيس كدخدوده يالي شقالا نيمي ماشا كو ايمات ولالتني ما كوبي ايمانين هسا اهاته قفكي غورغا اد جوجو كرامدي يوناغي دخنكي سوماليه وحو قابلسن ياي ان ادي قفكان dibana u yahay dib hore u soo maro dibkiisii uu kula wadaagay xogaa intaas ama meelan ku weydmeeyayti ama dibaatan soo mar uu ku jira taas oo kale inta xogaa in qofka lagu digto ma wanaagsano mana fiicno sidaas daradeed in aniga qof nadaafada jecelan ahay qali erayga aan ku heystiyo qof nadaafada jecelan ahay qof kasta nadaafada uu jecel yahay hadii gabadhan adag ad ku aragtay inay macnaha ay nadaafad lehayn waa u sheegi kartaa si tartiib ah waxay ka cabanaysaa gabadha iska xilkaan budeysa waxa waa ninkeed hortiisa igu sheegaysay qalad waa bataatan in macnaha ninkaad hortiisa aad gabar Soomaaliyeed oo biri gayaan iyo mustaqbal iyo sharaf iyo wanaag inay ku noolaato u baahan inaad ku bahdishid aaday xun tahay hadalladaad markaa dhageysanayeen marna kama maqle macnaha raaga hortiisa waxna kuma dhihin haddii aasas dhiileed waxaan dhihi lahaa iyadu waxay tiri kuma dhihin okay ninkaad hortiisa inaad xas ku tiraayid ma wanaagsaneen qof kastoo bini aadan ahoo macnaha dumar ahoo hooyanimo iyo gabarnimo kula wadaago waa laga ilaaliyaa inaa ninkaada hortiisa aad waxyaabahaasoo dhan oo bahdilaada aad kula samaysido nadaafadeedii iyo macnaha inay weyno soo shiireysa iyo inay nadaafad lahayn ma fiicno adiga gabadhaa la tahay dumaraa la tahay wax kastaa la dareemi kartaa gooni inta ula baxdid waxa samayn kartaa waa maarayn kartaa waxa dhihi leed walaalahay shampad intay taalaa saabuunt intay taalaa wax walba halkaan yaaliin baatigan iska dhaq qasaalada waatana inta ku rido muxuu ahay halkan baat ku bedelo haddii aadan rabin inaad siin baat adi aleedahay xataa waxaa dhihi laheed taye 12,000 soomaan ahaa 1,000 ama 500 waa kaa yareyreysanaa macnaha baatiyaashan waa la gadooyaa way cusub yihiin laba xaboo kaleento intaa farta ka saartidaa lacagta tartiib tartiib ama 100 ama 200 waa goosan leed haddii aadan siinaynin xataa macnaha ereyadeed waxaa ku jiri een school level manihin oo macnaha isku shaqo manihin ayaydo dhanka ka hadlayso school level manihin aragaas dad badan way dhibsadeen laakiin anuu aan u dhibsaneynin een mararka qaarkay dadka waxa loo soo qaadan kara qof school level manihin macnaha isku aqoon manihin isku labis manihin oo macnaha labiska aniga qaata inay rabina laga yaaba een habkay markaas iyadu ula jeeday qali ayda garanayso oo aniga school level manihin macnaha xooga daba gal xoogan ma ku sii sameynayo laakiin bini aadan ahaan manda way siman yihiin islaam ahaan way siman yihiin soomaali ahaan way siman yihiin sidoo kalena dumar ahaan waxba isma dheer way siman yihiin level nuucaas aa isdheertiin ma jirto laakiin dharkan aniga xirto ama nuuci ay yihiin gabadhaan ma rabta camal taas waa la dhihi kara isku aqoon minihin waa la dhihi kara laakiin wax kalento markaas oo ziyaado ahood gabadhu ku yeesi kartid ma jirto ee waxaad samayn kartid dharka waad maarayn kartid adoon waa soo shiireysaa iyo waa soo ureysaa iyo wax kaa soo shiiraya maxay yihiin aa dhihin afba waxa waxaa ku dhihi kartay abbaayahay guru gurigaada waa soo dhawow shaqaalaha tahay shaqa usoo xaadirtay ani adi wax shaqada ka baxsan oo naga dhexee ma jirto runtii isuma sheegaan soomaali mugtaba halka leleexana shaqaalaha tahay gurigaan shaqaalaha ka tahay halkan shaqaa igu joogtaa xirfadda aa ku joogtid shaqa waaye shaqaalo oo anigana waxaa aan ahay booskii ama qofkii u shaqeynaysa taasoo kalena school level manin ee laftirkeeda way ku imaan kartaa oo wax ceeb ah ma lahan caasho guriga waxay ku imaatay inay shaqaalatay bis la wada fahmi karnaa qaalina qofkii loo shaqeynayay booska ahaa ee lacagta bixinayay waxaa qalad marka heshiis la'aan in la isu shaqeeyo oo hadhow iyadii hurdayso cid aan hurdaayaa la ikicinayay
هدي مركو هشيس بكش قيسان لها محو هاي إن هردني ذوك وقت يقصي حلت وقت يقصو كيلت وقف أفر لو عطن ساعة شقين هاي ما تشت ستات ساعة دوت يا هدي أبو دوت طبعا ساعة أي شقين لت صبح إني سوك عدو علوك تادي أكو خوان تاي علوك تمركي أي هرد يسوك لها الله دافو شقو كمالا عاشو أولي كالو القبان هاي هدي لكن مع العلوك مع القلوك هوشي سوكنا أكو خوان تاي تاين محو هاي إن قوني أهالد سيدوك كلامتو كاميرا أكو حرن أدان إري oo aan teeshinka ha joogo maceeb baan lahaa kaamirada hadii loo sheegay caasho ceeb ma jirto hadii ka waran ayadoo ogeen intay dharka tuurato sisi kale iska dhigto waxaasoo dhan ay u rigoor garaysnaan lahaayeen u duubnaan lahaayeen soo halis kale ma ahaan leen hadii lagu digay caashoy macnaha alxamdulilah dhowo gacnaha kor utaag dadan ogeena xataa waxyaaba inta laga duubo yaa hadhow dhibaatooyin badan ay kala kulmaan midda qaali marka aan kusoo gabagabeynayo waxay noqonaysaa gabadhan sharaf darada iyo ixtiraam darada iyo xumaanta ay ka sheeganaysay ee kaala kulantay wax wanaagsan ma aheen aad ugu qaldanayd inaa ninkaad hortiisana aad ku tirahayd wax aa maarayn kartidoo gabar kaleento ma maarayn waynin abaayo shambooyinku waa kanaa saabuuntu waa tanaa qabeyski wixii oo dhan musqusha waa tanaa marti haiska dhigin shaqaalaa ka tahay meeshaan shaqayso qabeyso ha howshaa lagula dhex karaa aa u sheegaysid shaqayso qabeyso qasaalad dharkan ku rido kuwaan ku bedelo hee anadaafatu min aliimaan macnaha nadaafada iimaanka ka mid tahay hore aan socono intaas way dhigi karta lakin waxaa kaasoo shiiraayo maxaa kaa yeelaayo waxaan u arkaa wax oo akhlaaq daro oon ixtiraam iyo sharaf aan lahayn fadhiga haddii ay u diidooytir fadhiga masoo fadhiisan kartidna xaq bay u leedaho macnaha waqtiyada qaarkoodoo anigiyo ninkaygaan waqti ku qaadanayna meeshaan abaayaha imaanin haddii layidi shaqaalaha meeshii markaas loogu talagalay waa inuu ku nastaa marka waxaasoo dhan waxaa keenaya marka heshiis la-aanta eedoon la heshiinin qandaraas la kala qorani qofkan wixii xuquuqdiisa iyo qofkan wixii xuquuqdiisa iyo wuxuu samaynaynin iyo wuxuu samaynaa aan la kala qoranin yaa madax madax la iskugu tuuraa marka duruufaha iyo danaha yaan layskaga faa'idaysanna walaalaha macnaha soomaaliyeed qofkii dhiban oo loo jeedanayaan lagu taagsanin kii maanta ilaahay wax u dhiibini siduu kugu dhiibi macnaha ku tasarufin qaar kaloo iska bixin karin mishaarka oo shaqaalaha raadinayeen walaalayaalu shaqaysta shaqaysta mishaarkii aad bixin la-adihiin shaqaalaha wacanaysiin subxaana allah marka labadoodaba way qaldan yihiin qaalna waxay ku qaldan tahay habka qof loo shaqeeya inaysan garanaynin caashana waxay ku gardaran tahay shaqaalo soo shaqatay ma aha waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid assalaamu calaykum ورحمة الله وبركاته.